مركي مدحناها تشمورية دا سومالي لان يوفتقا وهقاميني ايسو قارين دقمدا الشيخ اي قوال كساحل وحسو دوين ديران قابلي دادوينها دقمدا يقول لولي علي مقويان علان كتشمورية دا سومالي لان اي بورد وكوحد لي يسور كمدحوينه وحن يكون دواقين اريد درون كودة فرحدات اي كومو تشنيان وحن يكون دواقين اريد اي درين كودة فرحدات كومو تشنيان مدحوناها تشمورية دا سومالي لان اي اودقي بلوشادي سكوصو بحدي سو دوين تيسا وحن للوغي يي بارتماها مقالة دا الشيخ شعب كرهر شيخ وما اي كلاحارين سو دوين توفتقو هو قاميني مدحوناها سومالي لان اي سفر كاكاسو لابتي قبل كتوق دير سو نقاري دقم دا الشيخ مدحوناها جمهورية دا سومالي لان مودان موسيب بيحو عبدي ايا حرونت الدوكسيقا بوردن كاهي فارا ايقا الصوص كولان كولايا شيق قيبها كالدوان بلشادا الشيخ مدحضا دقنكا ما يهردا مقالوينكا الشيخ يبربرا حردبانو سياسيين ايا اسكاد دو مراي سيدا الشعب قد دقمدان اسو دوينين وفتيقا مدحوينها مودان مدحوين وحانو كاعود صنينا ما دامي دا دقمدان اتاي دقمد تاريخيا سومالي لان ايكا جير تبال دهبا inaad gas house ka maanta halkaan ku codsanay inta noo dhiman aad noo dhameystirto madaxweynaha waxaan idin ka codsanaynaa in guriga nalo raaciyo oo nalo dhagax dhigo oo si wanaagsan oo hagar la'aan wax nalo gaga qabto jeel yar oo aanu ku xidno waxa la wixii degmada ka yimaada maanta dambiile ah la soo qabto aan bay noqotay Soomaaliland way bedelaysaa وحويان قفل خسنا ديبو قفلي عيد بو حمصي تاسمات سومال لاند دا بسرنتي وايو سيدي كوفي 19 هو يمي ادون كو دن دقالي سو سبي او تا مانتا رك بدن با خيدن ولا وحمان دخ دحادينينا غولياش يا هلا تغان ما حويرد وحكا كدبي ادي ادي يا مرحبا في سوريا adigii waftidaadaba xisfi amar dukso dhawayn halkan marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigan uu hoggaaminayay waxa weeyaan burca ka soo kicitimay iyo doorashadii xisbiga kulmiye leey degmada Shiikh horna kulmiye way u ahayd maantana de Soomaaliland oo maashay isma u dirnay Soomaaliland oo dhan maashays baan u dirnay inaannu kulmiyanahay inaannu taageersanahay waa qodobka nabadgelyada waxa halkan fadhiyo aan arkaya cuqaashii odayaashii tuulooyinka dadkii jabhada han jiray acyaan u naaska ahaa wax garadkii yaaniga amniga ka shaqeyn lahaa ee dawladda la shaqeyn lahaa oo dhamaan arkaa deegaanada ku xeeran sheekh mudane madaxweyne ku soo dhawow degmada sheekh ku soo dhawow hoygii tacliinta ku soo dhawow hoygii dalxiiska dalka waxay degmada reer sheekh ama dadwanaha reer sheekh kugu soo dhawayna qalbi furan iyo kal furan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhawaynaa waa degmadaad madaxweyne horta madaxtooyada deewa waajibaadka waana wax la awoodo waana wax la qaban karo waxaan jecel lahay taas iyo cidna kale kama xidhnaa inaad insha allah guri qurux badan waa daawanaynaayo degmooyinkii kale iyo gobollada kale madaxtooyada qurux badan ka dhista mudane madaxweyne farxad weyn bay noo tahay mar labaad inaanu ku kulanno degmada sheekh adiga oo ka soo noqday shirkii golaha dhexe ee xisbigeena kulmiye oo runtii ku soo dhamaaday magaalada burco guul masaajid baan horta baayacay kursigaan aan doonayo albaabka madaxweynaha laga galo meel dhay lagu gala maaha waa la dhacaa marka hore markaasaa la soo fuula asa haddana la dhacaa dawaan tartamay haddaan tartamayna cabdicasiis oo xisbiga kulmiye ama maalmo iga soo horreeya ama aan isku mar nimid oon ku faraxsanahay inuu weliba helo ayaa horta iga helo walaalkaya markaa xisbiga kulmiye waynu sii ahaanaynaa waynu la shaqaynaynaa weliba shaqadii aan qaban jiray shallaabkeed baan qabanayaa degmadani waa degmadii nabadda waa tii horumarka halkaasaan weligeed hore ugu soconaysaa amadana madaxweyne mudane madaxweyne waxaan jecelnahay inaan kugu mahadnaqno wadada burco laaleys oo runtii aad qayb weyn ka qaadatay waxa kaloon aad ugu faraxsanahay sii socod iyo soo noqoshaba sida reer sheekh
sida moogta qeyr caadiga loo soo dhaweeyeen aad iyo aad baa faa'iido waxa uu ogtay sheekh xudunta koowaad ee xisbiga kulmiyeerta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadceliyay dadweynaha sheekh ee sida weyn u soo dhaweeyay ee soo dhaweeyntii magaalada sharayna aanan isu taageer iyadoo wadada taagan bacadka taagan sheekh iyo shariif iyo soddo iyo inaan iyo inaan yar iyo garacad iyo loo dhamaa waa ka xunahay waqtiga laga cararayay maantana intii iyo laba laab waanu ka mahadaqaynaa horra saasun bay ahayd mar walba aad iyo aad baan uga mahadaqaynaa bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii burcay waxa ka soo baxayna waad ugu mahadaqaynaa waanooyinka halkan laga yimid ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baan u qaadanaynaa madaxweyne Biix ayaa yiri hawsha qasweebka taalana de horta odayaashu marka degmada wax loo qabanayo degmadu de laba khasnood bay leedahay labada waa la taabto yaan mid loo oran intaasuna waxa fuliyay mid waa anigu waa roob garaxayaan khasnoodii kale aad ay sal qaato oo ay soo dhaafin wixii halkan laga dalbaday labada khasnood baa ka wada shaqeynaya waana la fulinaya hadii Allah insha Allah yaa guriga martidu waa daruuri labada khasnadu wada qorsheynteed iyo qorxinteed iyo sabinteed anoo qaybteed diyaar baan u ahay ta kalena way ogoshahay mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda madaxweynuhu waa mustamaadka qaranka oo dhan marka eed kasta iyo amaan kasta waan ugu leeyahay waa qaadanayna intaas oo dhibaato ku qaba marka haddii aniga tayda tahay karayo baasho maal qoray in jiro waxa dhaafin lahaa maanta waxaan diidana laakiin maxaa haya halkan waxa ugu yimid salaadiin far badan oo reetow dheera xamuud guuleed iyo rag uu hoggaaminayo oo tiro badan intaada in lagu guulaystay intaadan leeg wari waxay raaciyeen farax qaad arintaana ku maqano salaadiinta kale Soomaaliland oo qeyshanayna halkii baan ku suuya walaa ciidan walaa xukuumadu midna farma qaad waxay dhacay culays ilaahay weyn oo marka madax dhaqameedka iyo kuwa badan kale ee saabila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo umad gurmadka ku jirto ay baan ku suugaya in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qabo ilaahay inoo soo hadeeyo inaga la tartan la tuso oo intaa inaga koobnaatay waxa la helo ilaahay hay dhaga aqbo horta halkaas ay u taagan dhamaantii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay oo tilmaamay way codsi gal xajis waa shafaysa aqoon maan xoog deegaan inta isagoo aan maanta noolo maanta ku wada leeyahay ku shimbaro waqleen maayo loo rabaa maxay waqdaba laakiin gurmad baa la rabaa Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Saaxil